qaar ka mid ah ganacsatada ka shaqaysata xerooyinka qaxooti ee dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in maciishada ay kor isku shareertay isla markaasina badeecooyinkii kala duwanaa ee markaas ay ganacsiga u keensanayeen xilligani uu yahay kuwo qaali ah. Warbixintani Xasan Kaafi ayaa ka soo diray dhadhaab. Guud ahaanba iyadoo xeryanka qaxooti iyo dhadhaab ee dalkani Kenya laga dareemayo sare u kac ballaaran dhanka maciishada, ganacsiga sare u kac ballaaran ku yimaaday qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo ka ganacsada suuqyada waaweyn ee xeryanka qaxooti iyo dhadhaab saaki mar aan booqasho ku tagay. Ganacsiga hor sare saa'id buu u kacay. Hadda kacid ma ahe waxba buu waa la yahay, meesha dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatada jirtana waxaa maaragtay ka mas-uul ah oo maaragtay keentay xuduudka Soomaaliya xagga dhagaxdii xagga waxaa ka imaata Soomaaliya iyo alaabada imaata waxaana laga soo maraa Liboya. Liboya laga soo kastama xaggaasay ka soo gasha sokorti waxay ka gudbtaa loodka sokorta ay ka joogaa 5,000 iyo xagga dheerina waa loodka wuxuu ka sii baxayaa 8,000 oo shilin dhawaad oo haddii adigu 8,000 oo shilin dhawaad waxaana la yeelay xaggaasay waxaa dadka madaxdooda u qaadiyeen dad kastam baa loo diyey annaga amuum haddii kastam noo la geynayaa dhibaatada ama dhacdeen yahay bal maadaama xarooyinkan sida ifo iyo dhagaxley oo kale ay samaysteen kastoma oo xagga ganacsiga kastoma ee xagga la wayo idinka maxaad u samaysan waaseen maadaama aad tihiin ganacsatada hataa ilmahanagii waxaan u karsano aan lanahay hataa baasha iyo hadda wax aan gadano becsharansan iska dhaafay waxa la wixii xagga dheer ku noolaana uu dhibaato lagu qabo oo hadda maata in lagala guuro dhagaxley loo guuro ay taagan tahay arrinta waxaa naga gaabinayaa in uu noo furo xuduudka oo waxa la wixii sidii xaggaasay maartay dadka dheera madaxdooda ay qaadinayeen oo kastan ku geynayaan hataa madaxweynaha waxay geynayaan maartay meesha in uu furo xuduudka annagana waxay ka gaabinayaan dadka madaxda ee sida Soomaaliya ka imaato mana aha in aan dowladda wax u diidaynay dowladda waxaan rabnaa inay kastam noo dhigto si caadi ah oo dowladdana ay ogtahay ay ku soo gasho si tuuganimo iyo waxa inay ku soo gasho ma rabno ayagoo ganacsatada ayaa waxay sameeyeen wixii qaali bay ka dhigeen wax la soo qaato oo awal qofka markuu seexanayo yacni baakad yaroo aanu soo qasa qaadin jir waa qasin jira hadda waxaa dhacday wax kale iskabada bakeerii caanaho la qasanayay aan loo dhowaan la'ayn wixii oo maciishadii oo dhan waa qaali wax loo dhowaa kara male waa is ognahay oo dadka xaafada oo yacni ku nool xeryaha Xasan Cumar Xasan Kaafi Africa Cable TV xariiq qaxootiga dhadhaab Kenya gobolka Waqooyi Bari.